ومضال كلاه يا مناسبات كلاه وحا هبينكي حالا يها مقالة برعو اي حرنطا قبل كتوك ديرا غارهان هوتيل كباركولات اي مقالة برعو كقبصو ماي مناسبات بلادان او اي تاغيرو حسبيغا معارضة ودن يوغو موجين ايين ميد كميدا بيلاها ووين اي دقا قبل كاني توك ديرا بيلاها سيو كلاه بيلاها ظاهر فارح اللا مغان عبدالله يسيدو كلاه حسين عبدالله وحانا مناسبات داسي كلا قيب غلاي مسؤولين تاوغو سرريسا حسبيغا معارضة ودن او يسوغو جرا هير قبل يا هير قران وحانا munaasibadaasi ka soo qayb galay badiba aqoonyahanka wax karadka haweenka iyo martida qaybaha kala duwanaa ee ka soo jeeda beelahaasi waxa ugu horeyn ba halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah oqaasha salaadinta iyo wax karadkii ka soo qayb galay munaasibadaasi ay ku muujinayeen taageerada xisbiga mucaaradka wadani ay u hayaan beelahaasi halkan ka adeynaya iyo sultaankay kuba inaannu nahay caawani iyo taageerayaasha iyo xisbiga wadani محمد عبد الله إرلو يا إرتي على حاجة سنة نعود قصير تونو اللي بيلا تنسى نضد بان تاجر إن حسب قلنا كل بيه كل بيه ما تو إنه قرن إن هالك وقرن كير دقي هي حالة ضد قال كي مرة يسوع وحملة إن كل بيه قف كستا وقرن كسمال لان يوم مدة سمال لان بقول نحيا دون يعني سقوط كبيلة سمال لان إن أنا كل بيه ما تدورنا أيه الوضع هاي سلاو حملنا كل مية هل كسر لقي جوري على الله ولاتا إن شهر تاهي إلى هاي لي هاي عن كل مية هاي شهر تاهي إلى هاي لا كل مية بل إسمع وحولان جرتي ركض الله أبا سلام رنا كي يوم بيجا حتى شهر كان لجر رين حلا بوري غمير حتى إن أنا النمو دل كينا أين الفرتين كبدين oo markay inuu mid tijaabinay inuu aragnay inaanu waxba soo kordhinay aynaan inagu gacmaheena ku bedelin weligeen ma nasiib darriya dib u dhacba inuu weeshannaa waa maya waxaynu u dooranaynaa xisbiga wadani in deegaanka soomaaliland uu badbaadiyo waxaanu ugu soo biirnay hagardaamooyinkii faraha badnaa ee kulmiya ku kacay in laga bogsado oo ummaddii la walaaleeyo dalku wuxuu qabaa dildilaac dadkuna taqaray qabaan kelmadda waxa ninka ka saari kari lahaana caadina gama saara kelmaddaas intan oo qoro uma socoto waxay u socotaa reer Soomaali oo dhamaan baaqa u jeedinaya waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi ninkii dildilaacana kabi lahaa taqaradaana dhay lahaa waaraa inuu soo saaro dalka u danayno oo qof shicilaysiga intaynu iska dayno madaxweynaha aynu la soo baxno reerka haddii gurigu uu yeesho qaniin ama uu yeesho nacfila'aan xoolaha uu gabo isagoo jees keliya ah waa la raraa wax le aynu ka guura guriga waa la guuraa waxaan idinku baaqaynaa haddii dadka halkan fadhiya kuwa ugu waaweyn aan ku jirno inaynu diga rogano dhammaanna juhdi gelino xisbiga wadani iyo Cabdiraxmaan Cabdillaahi ciro waxaan go'aansaday xisbigii aan markaa ka midka ahaayo kulmiye inuu jid khaldan oo dadxan badan oo dhibaato badan dalka iyo dadkaba u geystay inuu la maray waxaan go'aansaday markaa meel aan ka dagaalami karo oo xisbiga ka bedelka dadka ka badbaadin karo inaan galo wuxuuna noqday xisbiga wadani daahir faarax iyo gaashaanbuur waa kuwa labadooda codna waxay u hayaan xisbiga wadani bay u hayaan nimankii lahaa waxaa saxaafadda u maraya qoladii lahayd xafladaasi qabsaday mayso hala daawado waxaan aaminsanahay maantana hadday xisbiga iyo isbeddelka wadanka ka socda ay halkan soo camireen inay roolkooda caaliga qaadan doonaan rajada xisbiguna ay tahay inuu gurintooleen Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi ciidda madaxweynaha qaranka gurintooleen noqdo insha allahu tacaala isbeddel degdega oo waqtigiisa ka gaaray inuu siyaasada ayuu u baahan tahay waxaan leeyahay caawa waxaan u wateeyaba tolkay ooda soo jebi in badan bay indhuhu na oogayay laakiin caawa tareenka isbeddel doonka reer daahir soo wada raaco waa la buuxaa caawa reer daahir inta yare naga maqan wuxuu ma maqnay inta yare maqanna waxaan leeyahay guusha soo raaca haddaanu anagu reer daahir nahay haddaba haddaanu reer daahir nahay waxaanu labada codba u haynaa labada codba Cabdiraxmaan iyo xisbaan u haynaa
waxayaguna halkaasii ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ugu sareysa xisbiga mucaaradka wadani oo isugu jira xogayaal gudoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga mucaaradka wadani iyo sidoo kale gudoomiyaha guud ee xisbiga mucaaradka wadani mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan iyagoona u mahadnaqay beelaha si caawa u muujiyay taageerada xisbiga mucaaradka wadani aniga Xirsi caawa aadi aadi aad ayaa mufsuud u mahay maadaama abtiyada iyo hawaryaraha iyo ilmaamtiyada iyo dhammaantood ay halkan wada taageen xisbigiina dhisayaan xirsina dhisayaan aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaya reer Daahir godka Maseegaal toddobadii sare hore waxay dhiseen siilayay dhiseen odaygoodina haylankoodina ahaa toddobadii dambe anagu haddaan wadanna war maxaynu yeelaabaanu nidhi waxaa la yidhi waxay dhisayaan muuse abaalkii bay celinayaan Daahir Faarax iyo Allamagan iyo Xuseen Cabdillaah Magashaabuur ee caawa dareenkoodii qaatay inay xisbiga wadani la taageero labada codna la bixiyo labadaba la bixiyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi waxaa lagu dhisayaa madaxweynaha lixaad Xirsi Cali Xaaji Xasanna waxaa lagu dhisayaa madaxweynaha toddobaad xisbiguna waa inuu soo baxaa soo dhawaada xisbiga rajada shacabka ku soo dhawaada xisbiga badbaadiyaha jamhuuriyadda Soomaalilan intaba ku soo dhawaada xisbigii kulmiye la odhan jiray jawigiisu caawa si kale iyo aragti kale iyo warweed ayaa idhihiisa geli doona dhammaan ummaddii reer Burco oo wada wadani noqotay anaa ka mid ahay ayaa runti aad iyo aad ugu faraxsanahay inay horgood ka noqoto isbahaysiga isbeddel doonka badbaadada qaran ayaan anugu u arkaa waxaan idin wadnaa xisbiga wadani haddaanu nahay laba ninoo daacada hawlkara ummadda doonaysa inay ummadda kala tagtay isku soo celiyaan aan aqooni qabyaaladda iyo kala qoqobka tirsoocaya u kala abtirinta waxaan qabaa burca inay nasiib badan tahay waxa ay nasiib ku leedahay waxay haysataa guddoomiye xogogaal u ah baahideeda iyo waxa ay qabto halka ka liicsan tahay ayay magaalada Burca leedahay oo ah Xirsi Cali Xaaji Xasan soo dhawaada xisbi lagu kala horeeyey baa timaadeen aan la kala lahayn xisbi la isjecel yahay oo dadka loo cadhoon baa timaadeen xisbi dadka aan cuqdad iyo caajifad lagu kala kaxayn baa timaadeen xisbi dadka aan la eriyin baa timaadeen xisbi kuwa raaca u mahad celiyaa timaadeen aan odhan fartiinaad eedo doontaan aan odhan laynimo baahna xisbi loo baahanya baa timaadeen shalabaad Xirsi Xaaji Cali waa ninka iyadoon muuse la aqoon isagu uu bartay ee bannaanka ka maray ee dowladdii Axmed Siilaaye intuu eegi waayey isagoo muuse og raba dalka inuu ka badbaadiyo godobna ma ahe dee ninkaa maanta dalka kala gooyey u muus ee Xirsi ogaa xisbiga wadani wuxuu taagan yahay inuu hadday tahay caafimaad hadday tahay wadooyin hadday tahay arrimaha bulshada hadday tahay ciidamada hadday tahay arrimaha dibadda hadday tahay dhaqaalaha hadday tahay baamuujarka intaba wuxuu taagan yahay inuu wax ka qabto waxaad baa runtii aad iyo aad qalbigayga ku xusay aad iyo aad baan mahadsantihiin habaryarahay abtiyaashay ilmaabtiyaday dhammaantiin waa mahadsantihiin qiimo iyo sharaf bay noo tahay sidaa noo qiimeyseen noo taageerteen noo soo dhaweyseen dareenkiina farxadda leh ee aan la soo koobi karayn ayaa runtii annaguna aan ku qanacnay oo aad iyo aad baa farxad kuwarteed ku bixisay waxaanayna waa mahadsantihiin waa mahadsantihiin xisbiga wadani wuxuu u diyaarsan yahay inuu dalkan isbeddel ka sameeyo xisbiga wadani inshaa allahu tacaala waa rajadii shacabka waxaanu u samayn doonaa inuu khaladaadka iyo dhibaatada ay geysatay xukuumaddu inuu saxo oo dib u saxo oo dalka dib u hagaajiyo ayuu samayn doonaa haddii aan awoodda ogolaado
أيان لي عبد اللهي CBA TV مقالة برعو.